بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وولكن إنجينا عبد الله أحمد مالين oo baro wax ka dhigay dugsiga tababarka komitada ee Maltic ee ku yaala xaafadda Sherwood magaalada London maalintii la joojiyay socodka wadanka gudihiisa ilaa iyo maanta waxa farxad weyn ah ilaahay mahadi ah in iskuulka tababarka komitada ee Maltic ee ardaydiisa cashadiisa si toos uga socdaan dhinaca internetka oo kalaasidan dhan waa online wali waxa inta sii dheer dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo adduunka meelo kala duwan joogan oo marwalba ku hamay jiray in iskuulka Maltic wax ka bartaan in maanta ay fursad qiimada u heleen ay maantana kimiyada ardayda iskuulka ee casharadooda ay si toos ah ula socdaan sida ula socotaan wadankan dadkii inta badan waxa lagu dhiirigelin ka soo shaqeeyaan guryahoodii dadkii inta badan macallimiinta guryaha macallin wax ka dhigayaan saasoo kale waxay ku siinaysaa baahida weyn loo qabo tiknoolajiyada casriga iyadoo dhibkan weyn adduunka ku dhacay oo la dareemayo dhaqaale xumo aad u weyn adduunka ay soo wajahi doonto ayaa hadana IT sector-ka ayaa wuxuu u muuqdaa in noqon doono kaliya ee macnaha la isku haleyn karayo waxaan nicmo weyn iskuulka waxaan ka dhigay macallimiin khibrad u leh waxay dhigayaan uma diyaarin kara qofka ma raba inuu macnaha ka gudbo shaqada uu hayo oo uu soo wareegsado IT-ga in si sahal ah oo tababari karaan si macnaha u daboolo baahida maanta marketka ee IT engineers-ka ay jirto waxaa maanta farxad weyn in iskuulkeena cashadii si joogta in uga sii bixi doonaan dhinaca internetka online-ka xataa insha Allah ta'ala markaan dib ugu laabano dugsiga la furo oo dadka soo dhaxgala mar kale sida ogsoonahay baahida weyn ee loo qabo in guryaha laga soo shaqeeyo ee si kordhaysa waxa si badanaysa mataqaana isticmaalkii internetka kombiyuutarada baahida guryaha u taalo oo si kordhaysa taana waxa ay abuuraysaa fursado badan oo shaqo dhinaca IT-ga hadii kale tan mataqaana ay ka faa'iideystaan dugsiga tababarka komitada ee Maltic oo ah iskuulka kaliya af Soomaaliga ku hadla ee diyaar ku ah qofka Soomaaliga in asoo u fiirino wax kale inuu gacan xoog ka siiyo mustaqbal fiican u sameeyo koorsooyinka dugsiga dhexe waxa kamid ah kuwa VMware cloud computing Microsoft MCSA security-ga Cisco oo nooc kala duwan hadii ay noqdaan CCNP oo different levels they are security-ga hadii ahayd enterprise-ka hadii ahayd collaboration-ka nooc kala duwan oo siskada ah waxa sidoo kale iskuulka wax lagu dhigaa teknoolajiyada casriga ugu dambeeyay sida mataqaana network virtualization-ka hadii ahayd Cisco ACI haduu ahaa network VMware NSX-ka intaba waad ka heli kartaa iskuulka waxa wax ka dhiga macallimiin khibrad u leh waxa ay dhigaan isla markaasna ku soo shaqeynay muddo aad fog macallimiin dugsiga wax ka dhigay ahayn kuwa kaliya wax dhigo balse kuwa aqoon u leh maalin kasta ku shaqeeya aqoonta ay dhigayaan sidaas awgeed waxaan jeclaan lahaa inaad mogaanin inaad la soo xiriirtaan dugsiga hadii ay ku nooshaa dalka Ingiriiska waxa toos uga soo wici kartaa iskuulka nambarkiisa oo ah 0996243211 hadda wadanka Ingiriiska banaankiisa ku nooshaana waxay naga soo wacdaa ever 44 website-ka iskuulkeena waa www.maltic.com sidoo kale waxaad noo soo diri kartaan email adigoo isticmaalaysa emailkeena info@maltic.com walaakiin injineer Cabdullaahi Axmed Maalin oo mar kale leh hamogaanin ay ka faa'iideystaan dugsiga tababarka komitada ee Maltic oo ku yaala xaafadda Sherwood magaalada London ama si toos ah xisadaha online-ka ka qaadan kartaan waa maasantiin Thank you very much ما شاء الله waxaan ku faraxsanahay maanta iskuulka inuu soo bado walaalkay qaaliga Mo Farax laakiin waxaan leeyahay wax kasto inagu isku dayno inaan nahay Soomaali waan sameyn karnaa hadda maskaxdeena kelino iyo waqtiga dam waqti siino runtii waxaan ku faraxsanahay Mo is a part of the Maltic family markaas inuu soo booqdo la joogo doon insha Allah ta'ala maadaama aad ritaar oo orodka ilaa ka noqdo waxaan rajaynayaa in IT uu barto laftiisa IT uu ku fiicnaan doono insha Allah ta'ala